shaqadan waa mid isxilqaan ah oo ururka dhalinyarada magaalada Baardhe ee ka wadaan buundada magaalada ayaa lagu dayactirayaa meelaha buundada alxanka uga baahan tahay muddo ay socoto shaqadan waxaa hakad galay socodka dadka dunyada iyo gaadiidka oo ku kala go'doomayo labada dhinac ee buundada si loo gaashaanto waxyeelada buundadan ku iman karta ayay ururka dhalinyarada magaalada Baardhe garowsadeen inay qabtaan meelaha yaryar ee buundadan alxanka uga baahan tahay isla markaana buuxiyaan barre shuuriye garaad gudoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Baardhe ee gobolka Gedo iyo sidoo kale mid ka mid ah ururada bulshada rayidka magaalada ayaa iga warbixiyay hawshan dayactirka bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan joognaa buundada weynada degmada Baareere waxaan u joognaa dayactir buundada weynada degmada Baareere ayaa waxaa ka muuqday ayaa maanta burbur aad u ballaaran walow uu jiray dayactir ku sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya kaasoo weli qabi ahaa waxaa dhacday marka meelihii la dayactiray oo la saaray birta hadda in muuqato la arkaya ayaa waxay sameysay cracking ama dildilaac oo way kala fuqday sababtan waxaa yeelaya isticmaalka buundadii waa beesha keliya oo halbowlaha oo macnihii degmada ismaasho waxaa mara xoolo aad u fara badan baabuurtii magaraysa magaalooyin kale u kala gooshahay oo xanuulka ahaa sidaa awgeed marka culayska saaran awgiya waxay sameysay inay jajab iyo burbur sameyso tiida mane waxaan samaynay in aan annagoo dhalinyarta degmada inaan samaynay isxilqaan iyo abaabul abaabulkaasoon ugu taragalnay wixii aan ka gaarno tabarta iyada inaan ku dayactiro degmadii buundadii sida awgeed hadda waa arta shaqada way socotaa waa ilaa hadda waxaan ku jirnaa maanta inay saddex beritaan u maleen ilaa hadda labo beri camal baa noo dhiman oon rabnaa inaad shaqada ay soconaysaa waxaan rajaynaynaa insha allah in ma garanaysaa tan hadda waxaan ka qabanay iyo xoogaa bilooyin baa lagu moodaya mani wax permanent maaha waa xoogaa waa celcelis weyne barnaamijka hadda awadno qayb kaloo waxaa jirta birtan ay saareen oo alwaax u saaran yahay oo burburtay oo xoolihiis mari karin dadkina uus mari karin oo laga dhacaya hadda waan arki doontaan oo way ini muuqataa sida awgeed bulshadii iyo dadka deegaanka halka ku noolaa iyo dhalinyartii ugu horreysay ayaa waxay sameysay isxilqaan isxilqaankaasoo lagu sameynaya buundadii dadka ku samaysanayaan waxaana rajaynaynaa insha allah in dadka ay ku dhiirin doonaan isxilqaankii buundada keliya maaha meelo badan baa jiro oo lagu samayn doono isxilqaan aan ku hagaajin doono buundada waa meesha keliya oo marinka hal saac hadday xiraato ama nus saac hadday xiraato waa meesha ma garanaysaa qof waliba oo degmada ku nool way saameynaysaa sidaa awgeed annaga dhalinyar ahaan waxaan garanay ama ma garanaysaa aan soo joodinay aan iska howlnay barnaamijka inaan isxilqaan ku hagaajino alxamdulilah wayna noo soo urgashay haddana waa wadnay waxa ma garanaysaa hadda annaga dhalinyartii iyo bulshadii unbaan barnaamijkan samaynaya wax ma garanaysaa hay-adda gacanaga maysa siinin maamulka gacanaga ma siinin waa isku tashi ay ka yimid ugu horreeya dhalinyartii bulshadana ka yimid weeye waana rajaynaynaa insha allah in hadda qaybta naga dhiman haddaa isku tashanno inaan wax weyn ka qaban doonno waanana ma garanaysa waana ku wadnaa bacdalsoon insha allah inaan isxilqaanka sii wadno buundada keliya maaha meelihii walba oo maaragtay burbursanaa oo danta guud ah inaan isxilqaan ku dhisno dalka annagaa leh deegaanka annagaa ma garanaysaa u dhalan oo joogno cid u maqan ma leh ma garanaysaa cid laga kale marka waxaan codsanaynaa anoo ku hadlaya afko dhalinyarada degmada in ma garanaysaa dadka deegaanka u dhashay reer Baareere ah ama dalka hadday joogaan ama dibadiis meelay jiraanba in ma garanaysaa ay ku soo dhiiradaan barnaamijkan danta guud ah oo loo qabanaya bulshadii oo igu horreysa buundadii sidaa darteed annaga ma garanaysaa ka dhalinyar ahaan waxaan diyaar u nahay inaan kaalintiina qaadanno mar walba ma garanaysaa tan keliya maaha meel walba waxaysa nal u baahan dan guud ah in aan dhisno yaan diyaar u nahay maanu raxiin waxaan dhex taaganahay maanta anoo ku hadlahayo afka ururka haweenka degmada Baardheere maxay ahayd buundadii Baardheere aan dhex taaganahay oo lagu dhisaayo isxilqaan dowladduna ayaan hore noo habaysay oo noo dhistay waa ilaahay mahadi haddaan isxilqaan ku dhisnay cumar cabdiruus axmed warbaahinta qaranka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo